marka dhacay familka samara ama familka gabadha ayaa waxay sameeyeen daacwad waxay daacweeyeen ninki then waxa dhacday in baaritaan lagu qabto oo ninki la baaro then maxkamadeentii ayaa bilaabatay dhacdan oo dhacday 2018kii ninka odayga ahaa maxkamadeentii ayaa bilaabatay kadib waxa la helay marqaatiyaal shaki gelinayo ninka inuu xaaskiisa dilay iyo in kale waxa kumad ahaa marqaatiyaasha nin taksiila ahaa sheekadeena saddexaad oo ah sheekadaani iga yaabaysay waa aabihii ugu arxan darnaa aan arko nolosha السلام عليكم ورحمة الله وبركاته guys كسر دوا هذا مركلة إيه مقالص هل كانت مقالص عطان واري راش فيلم يسقف كذا لا تلاين ولا الكين ريراش من البيلدين أوكي ما أنت مقال كين أنت أنا وجوز قرين وحيدك على سنة فضلا لايك تو كومنت تيجا شير تا ولي بس سبسكرايب كا سبسكرايب كا أفرتون كنا مرينا 15 كنا جرثي كده من هذا أنت كده بس أوكي 15000 قاعد أنا صاحر نارت كده ما أنت كده مركز مركز أنا كده هذا لين أنت سيو ذا إنه ماشوك جوجينين مقول لك ذا إنه جوجينين نو واسدي صانع ما okay maanta muqaalkeen wuxuu ku saabsan yahay in dhacdooyin caalamka ka dhacay oo la yaab leh oo waliba inta badan ku saabsan dhacdooyin dilah ayna asxaabta sharafta leh markale muqaalkeen ku soo dhawaada maanta muqaalkeen wuxuu ku saabsan yahay dad ahlkoodii ama familkoodii qaybihi ugu miisanaa u dilay lacag darteed waliba lacagtaas oo ah lacagta self insurance waxa la yiraahdo ama caymiska nafta caymiska la geliyo taas ma arta yes معنى إنه قف كان نفتي سعيمس ليقول هدي وح كارس لعق وهلو أثر ابن أمانتو مقال كان إنك جه هذا إنه توبي كوا حنا قعد سدي وحنا سوق قاتها أصحاب سبسكرايب نو صار القناة كو فاميلي كم يدين معنى هدي دي سبسكرايب صارت اسمه فاميلي برو مارك يا نقعد سدي إنه شيء كوي يمكن نوع عنه كلا صوب بديو عن صور راديو سدوا كلا نوصل قد بيو إن أنت أنا كم يمكن دون توبي كوا نو بلاودي إن شاء الله تعالى وهذا دونا إن بعدين كعالم ككدا عي doq ugu badnaayo waxa marka laga soo tago reaction ka soo marka wasku dhaxwadeena waana arkayna insha Allah taala shirkadan kowaad waxa ku saabsan tahay in la yiraado Haken Aysel Haken iyo Haaskiisa Samra ayaa waxay dalxiis u tageen mid ka mid ah magaalooyin ku yaala dalka Turkiga oo xeeb ah isla markaasna buuro dhaadheer oo qurux badan leh magaaladaas oo lagu magacaabo Mugla Haaska Haken ee Samra ayaa waxay ahayd qof xamila waxayna lahayd uul 7 bilood ah and then uu kixiyay Haaskiisa wuxuu geeyay ماشي دلحيسك أتجين أو أه مال بور أت أقرح بدن إسلامر كاسن الله فيو لقى أرك كرا بدأ ولقى دعوة ضدك بدن أنا إسقوجي مادن then سوري أي ماشي كوجل جلايين أسي حاس كيسة حاس كيسة نوحية قف أت علس سو أذكرني سقف علس وحاملة إن بور تلقي وداس حالس ويان بس بدي ترى مرك كوات ماشي سكبل عوتو then وحوس سميجي and سدي سوري ده إسقاق قادعين أيام مرقرة وحال مغلي قبض ماشي كده عادي يرني كانوا قايلنا then بوليس كيمر كيمادن oo meedkii la raadiyay la soo helay wuxuu sheegay in xaaskiisa in taleefanka ay u dhiibtay isla markaasna markuu taleefankii u sii jeesto boorsada gelinayay oo maqray qeyladeeda dadna markuu soo jeestayna uu waayay xaaskiisa saad aligeeda ee xaaskiisa waxa lagu qoray inay ku dhimatay shil ama accident sheekada la yaab kale meesha ka dhacday ayaa waxa tahay muddo ka dib dhimashada xaaskiisa ayuu wuxuu bangiga caymiska kala baxay een lacagtii life insurance igi u taalay xaaskiisa oo ahayd $60,000 Mareykanka kale waxa uu sameeyay deymo badan oo ilaa 7 deymood ah oo magaceeda ku qaatay inta markay dhacday familka samara ama familka gabadha ayaa waxay sameeyeen daacwad waxay daacweeyeen ninki then waxa dhacday in baaritaan lagu qabto oo ninki la baaro then maxkamadeentii ayaa bilaabatay dhacdan oo dhacday 2018kii ninka odayga ahaa maxkamadeentii ayaa bilaabatay kadib waxa la helay marqaatiyaal shaki gelinayo ninka inuu xaaskiisa dilay iyo in kale waxa kumad ahaa marqaatiyaasha nin taksiila ahaa oo markay gabadha meesha ay ka dhacday oo u gacan haatiyay isla markaasna la raadinayay ninka taksiilaha ayaa maxkamadda horteed wuxuu ka sheegay in markii xaaskiisa ninkan la raadinayay uuna wax walwal qabin iska ahaa qof keen la sax qof macnaha qof ay ka luntay ama qof ka dhimatay uma ekeen familka ayaa sidoo kale sheegay in intii aaska duugteeda la socday oo qof caadi iska ahaa normal iska ahaa isla markaasna ayna ka muuqanin wax walwal sidoo kale waxa marqaatiyaasha ku jiray iyagana nin sheegay asigii gabadhiisa yar inay meesha viewga duubanayeen sawiraan qaadanayeen dan wuxuu arkay gabadha xaaska oo meesha halista saaran isla markaasna ninkii ayaa yiraahday waa halis ka waras inay meesha ka dhacdo ayaa laga yaabaa malaha ninkaas uu dil rabaa gabadha and then adiga hadda waxa dhacday maxkamadii kiisaskii oo ku yara bateen oo wili cadeyn sax ah looma helin ninkii laakiin wili waxa lagu hayaa jeelka oo uu xiran yahay wili maxkamadii go'aan rasmi ah kama gaarin sanadii 2020kii ayaa waxaa lagu xukumay xabsi daa'in wiil lagu magacaabo Qwamel Wilson kaas oo ahaa fanaan rapper ay dadkana u yaqaanaan ama taageerayaashiisa ama followerskiisa ay u yaqaanaan Youngsis sheekada ayaa waxay u dhacday ninka odayga ah ee lagu magacaabo Wilson ayaa wuxuu la noolaa hooyadiisa oo la yiraahdo Yolanda
homeless kaas oo xukuumad nolayeen Chicago waxayna lahayd hooyadiisa meel beach salon oo dumar kale oo qurxiyo aad u weyn dadka magaaladana aad bi u jiclaayeen waxay ahayd qof hambala oo qof furfuran oo aad loo jecel yahay then waxa dhacday maalin maalmaha kamid ah in maamada oo gurigeeda joogto loo soo galay isla markaas ay u soo galeen laba nin kuwaas oo hubaysna isla markaasna ay madaxa kaga dhufteen dhowr xabadood kadibna sida ay ku dhimatay nasiib wanaag maamada dilayaashii dilay laba nin ay ahaayeen waa la qabtay waana la xiray kadib waxaa dhacay maalmo un kadib geerida hooyadii ayaa wuxuu sameeyay inuu la baxay lacagtii dhammaa ee hooyadiisa bangiga u taalay sidoo kale waxa uu qaatay laba lacag oo insurance oo life insurance hooyadiisa ay ku jirtay intuba markuu isku yar qaato jeebka isku dhaftay ayaa booliskii waxa ay ka shakiyeen kadib markay arkeen muuqaal ninkan oo ka heesaaya bandhig faneed isla markaasna taageerayaashiisa lacag ku dulqubaya lacag then ninkii waa la baaray waa la soo qabtay then tuugadii kaleeta ee xirnaa ayaa waxay sheegeen in wiilka uu ka dambeeyo qorshaha markii la dilayo xataa uu joogay meesha sidoo kaleeto maxaa la yidhaahdaa uu lacag ku soo siiyey in imaamada ay dilaan haddaba waa meel waxaa lagu xukumay 99 sano oo xarig ah 100 sano halbaa ka dhinna dilaagina waxaa lagu xukumay 100 sano xariga labadii dila sidoo kale qowaameel ayaa qirtay dilka hooyadiisa sheegayna inuu lacagta aad ugu baahnaa markaas galo saasi maroy ha bangiga haddii bees lagu ogyahay waa lagu qaarijinaya miya cidoo baay loo baay sheekadeena saddexaad oo ah sheekadaani iga yaabaysay waa aabihii ugu arxan darnaa arko nolosha sheekadan wuxuu ku socotaa nin la yiraahdo Carol Carlson Carol Carlson ayaa lagu soo eedeeyay dilka xaaskiisa iyo wiilkiisa 17 sano kadib macnaha xaaskiisa markii hore dilay haddana wiilkiisa 17 sano kadib dilay sheekada ayaa waxay u dhacday sidata 1991-kii Carl iyo xaaskiisa Christina iyo saddex caruur ay dhaleen ay waxay ku noolaayeen California halkaas ay nolol fiican ay ku haysteen then waxaa dhacday sanadka markuu ahaa hab New York isla sanadkaas habeenkii ay soo gelaysay hab New York macnaha sanadka cusub soo gelaysay inuu dab ka kaco gurigii ay degnaayeen then waxaa ku dhimatay xaaskii Carl oo lagu magacaabay Christina then waxaa dhacday 2 toddobaad un kadib waxa uu sameeyay inuu ka guuray magaalada California danna uu wareegay New York waxaan u sameeyay isla markaa inuu la baxo lacag $200,000 Mareykanka oo xaaskiisa ay life insurance ugu jirtay ama maxaa yiraahdaa caymiska nololeed ee ku jirtay ayuu isla markaana la baxay then sheekadii sidoo iskaga noolaa wiilkiisa wiil weyn noqday caruurtiisa ay koreen wiilkii weynaa then waxa uu lahaa xaas wuxuu ka shaqeynayay wiilkiisa weyn oo marka dambe uu dili doono wuxuu ka shaqeynayay garaashka aabiisa asigoo markaa haga maalin maalmaha kamid ah wiilkii oo hagaajinayo bahal gaari weyn oo xamuul ah oo hoosta kaga jiray ayaa wiilkii waxa ku soo dhacay gaariga xamuulka halkaasna waxaa wiilka loogu qoray in uu shil ku dhintay ama accident ku dhintay sheekada la yaabka ayaa ahayd maalmo un ka hor dhimashadiisa ayaa wiilka aabiisa waxa uu kula taliyay inuu galo caymis ama life insurance inuu galo taas oo haddii waxay soo gaaraan lacag uu ku helayo dan waxaa dhacday inuu wiilkii ka yeelo oo saa ku galo dhimashadiisa kadib wiilkii aabiisa wuxuu akoonka wiilkiisa kala baxay lacag dhan $700,000 Mareykanka ah qiyaanada labaad way islaanta hore $200,000 wiilkana $700,000 lacagtaasi zaid ma sanadii markii ahayd 2012-kii ayuu ninka odayga ahaa wuxuu leen wiilkiin waa qaarijiyey maxaa la yiraahdaa islaantin mar hore u qaarijiyey labada kaletana waxba kuma haysanin then wuxuu sameeyey inuu guursaday xaas cusub meeshuu ka fasilmi doono xaaskan cusub ayaa waxay samaysay shaki badan ayaa kaga jiray maadaama taariikhiisa ninkan hore u haysay in ninkan uu caruurtiisi iyo xaaskiisa hore usoo dilay dan waxay samaysay waxay daba dhigtay jaajus qof daba galo oo baaro sirtiisa soo baaro dan waxay soo ogaatay in ninkeeda uu diyaariyo qorsho canshuur life insurance iyada uu ku geliyo oo dhan $1.3 million Mareykanka marka diilka ugu weynaa waa iyada inuu goor curbi naagta shaki kadib ninkii booliska ku tacweysay waxay tiraahday anigu waxaan u dirsano ninkan sameynaya taa horen waan kaga shakisanaa shaki badanaa jiro adii cadeemihii ninkii markii loo helay then wuxuu cadeeyey inuu dhibaatada dhan wada geystay wuxuu yiraahday wiilkayga markuu dhimanayay janis aan u arkay mana badbaadinin waana ugu talagalataa sidoo kale xaaska waxaa la ogaaday maalinkii dhimanaysay waxay ku jirtay suuliga iyadoo suuliga ku jirtay ayuu dabka kacay then waxaa la ogaaday daaqadii ee ka bixi lahayd ee suuliga in mar horeba la ooday oo iyada dhan la saaray maxaa la yiraahdaa alwaaxyo lagu garaayay dan ninkii waxaa lagu xukumay cimriga ha ku furto saddexdaa sheeko ayay ahayd sheekooyinka maanta noo soo qaaday ee dadka dad ehelkooda ama familkooda lacag dartood u dilay sheekooyinkan iyo sheekooyin kale oo ka duwan inshaallah waan soo qaadanaya haddaa ka heshaan like to commentiga si share garaya commentiga aan ka arko inaa sheekooyinka ka heshaan aan soo badinayo haddii kaleeto haddaa ka aajistaan meeshaasaan ku joojinaya may maqlaysaan
أنا أدبا إذن سلامي يا صاحب هذا شرفت له سبسكرايب كلايك تهنا لي لو بينا كومنتي كشير كسيد أو كله تو إن شاء الله تعالى وحي تلاقي تصالة يقول ريا كومنتي كسيد أو كله إنستغرام كي غير راش ون قاضي جالس حريري كرتان وحي تلاقي تصالة أدبا ما سنتين أنت كل من دونه مقال كان مقال كحيق وحيد كي كتجي سيدا يو أنا بتجليه